maxaad kala socotaa markabka kusoo aadan xeebaha soomaaliya labaatan cisho ka bacdi muxuu qaban doonaa muxuu awoodaa markabkan inuu sameeyo yaa sameeyey yaase soo diray su-aalaha iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warbixintan markabkan oo lagu magacaabo oric race ayaa dhismihiisa daaha laga furay sanadkii laba kun iyo todobiya toban waxaa lagu nashqadeeyey oo lagu dhisay dalka turkiga ujeedada loo sameeyey ayaa ahayd sahminta juquraafiga badaha iyo nashqadaha loo yaqaano ocean graphic oric race ayaa dhararkiisu yahay toddobayo siddeetan mitir halka baliciisu yahay saddex iyo labaatan mitir sidoo kale waxa uu leeyahay afar mashiin oo naafto ku shaqeeya markabkan ayaa awood u leh kujirista badda muddo dheer qaadista qalabka loogu talagalay sahaminta laga sameynayo gudaha biyaha waxaa kale oo uu leeyahay qeybo barxad ah oo kusoo degi karaan diyaaradaha la shaqeynaya inta uu ku jiro howlgalada sahaminta markabkan ayaa hore hawlo sahamin ah loogu diray badaha mediterraneanka isagoo ka dhaqaaqay dekedda antalia oo ku taalla koonfurta dalka turkiga ujeedada xilligaa loo diray ayaa ahayd shaekhhanju quraafi iyo raadinta kheyraad dabiici ah xilligii uu howlgalka bilaabay markabkan wixii ka dambeeyey turkiga ayaa dirayay maraakiibta qodista shidaalka si ay u sahamiyaan kheyraadka tamarta ee bariga mediteraneanka iyagoo howlgalo kale ka sameeyey waqooyiga qubrus horaantii toddobaadkan ayaa madaxweyne rajab dayib ordogan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowlada turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdeynta soomaaliya ay ka qeyb galeen munaasabad lagu sagootinayay markabkan oo soomaaliya ku wajahan waxaa la filayaa in safarkan uu qaato ku dhowaad labaatan maalmood uuna dhammaadka bishan soo gaadho xeebaha soomaaliya faadime xasan glade media